بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومدح وسيد الله شيخي مدح وينه وكم هتسين ياي إنه يري وحيل الرب هلي ويديو وحو هيانا إيا وحو قبط الله قبطينا وو شيخو إنه يدد وينه وحا قلب غوضو كجرة أي صوت فان رنتي ومهم. أنا وحان سلايا هاي هرت أولا الدنيا ما أمل كيد إلهي بأسكال حق إلهي أنا على الروض كأنه دبا تبضم بو غباء ولا يسير بضم بأجرة وحان يرد ريما يا وايه هندم بي إن أي آد إن أقوب بضم تهي قالوا ذو يأينا إن أركين دين تأن كير فغان أوكال معنى ساسي إنو جرو انت تاس اي جرتنا و الهي و انا عرون اول نوح ماشن ينسو قارسيي و حي اوبادنا على الهي انت هدان كقدبو دل كان وحبضا باك هاليسان مدح وينو هدى امني و حوق سارة كهدلي امني قدباتو ينبضا باك جرا داد كي سوماليا دا حتى ماليه لغا سارة نمان كا ارقاق حسادة dadkii gaajiyay oo bay ugu dhamaanayaan dibku aad buu badan yahay anoo waxaan isleeyahay waan ogahay dibaatooyin aad u tar badan aad u tar badan inay jiraan adduunka la qabanayna macna leh ummadana ummad burburtay inay tahay oo hadda waxa suurtagal madaxweynaha si dhib yar in loo eedeeyo in kastoo aan dhahaynin madaxweynuhu eed ma laha laakiin Soomaali oo 20 iyo dhowr sano dagaal ku jirtay oo nin wal oo shakhsiyadii dhimatay oo wax walba burburay sidii loo xukumi lahaa horta waa dhibaato oo ma toosan looga dhigi lahaa laakiin anigu waxaan leeyahay ummad sideedaba madaxa ayaa xukuma madaxweynaha xukuma madaxweynuhu si saxa oo raganimo leh oo geesinimo leh hadduu u hoggaamiyo ummaddaas way isku duba dhici hadduu asagu uusan waxba ahayn ama jilicsan yahayna waxba ma hagaagayo waxaynu nahay waddan dagaal ku jira waddan dhibaataysan waddan argagixiso la dareere waxaan u baahanahay oon su'aasha ku soo gabagabayn مدن مدح وين ودن كانوا كوبا هيا كل كي اللي قدورنا ينا الصومالي ودن وي وي فرح دي وين اسكو كارها دي وانا الله ابشر استي قلب جبو وين باو مدى كو داي وحال دبر واه دباتا دي جرتا ودن كي او ابا هم ومدى قلبي غودا ان الله هذا شيد ومدى ان ادمي شيد aqliga soomaaliga iyo shilinka soomaaliga in lagu meel mar hadii adduunyadii waxina la qaban weyday waxaan tuhunsannahay meeshii ad adayg iyo go-aan geesinimo leh looga baahnaa inaadan la imaanaynin boqol goorna lagu sheegay wax tale oo kaa dhiman ma jiro madaxweyne su-aashu waxaa weeye ma dhaqankii horaad ku socon ise waad isbedeli waxaan ku soo gabagabeynayaa ilaahay hayna gacan qabto gacan qabasho ilaahay baan u baahanahay intan soomaali oo gudi iyo dibadba iga dhageysan si fiican hayi maqasho mar labaad waxaan leeyahay mudana madaxweyne khayaano kuguma tuhmayno weli waxaan ku qanacsanahay inaad daacad u tahay waddankan inaad aqoonyahan tahay inuusan caqli kugu yarayn walaalow go-aan madaxweyne oo go-aan xumida naga daa go-aan geesinimo la qaado waddanku dagaal buu ku jiraa badbaadi dadka dadka aad u dhiiban meelaha marka marxaladan oo kale lagu jiro waxaa la doortaa dadka muwaadiniinta dadka waddankan daacadda u ah waxaa dhibaato ay ka jirtaa oon qarsoodi ahayn marar badan ninba ninkuu ka xumaa oo laga cawdu bilaysan inaad meelo halisa u dhiibid taasina waa musiibo